سوقب صدى سوقب صدى واحري هلا سوقب صدى دتك اودياشا في اي بي دتك قيب جلايو دتك رك عدياشا ابقريغا ها سوقب صدى افقرو لوغو بان ميشان مقايدان نار نار بالي هذا مجرتينكي وتهريبين بالي ها مجرتينكي وتهريبين بالي سوقب صدى سوقب صدى سودان ساك عن دلبو سودان ساك عن دلبو مقاعد دو حالي لما تشرتينكي وتهريبا يان نلبهانتو محاذي لدلنا يسي ملكو عياني ورنلبهانتو محاذي لدلنا يسي ورادي يا رخيار تماشا وصفا لذيو انت هل كانت مويل لسيبه وصلاب يا وعكاقا نسول لو ونو هي وروح اوين مداوت اوين تي مجرتينك مداوت توي نيكي كابتن ايوب اسدي مداوت تويري ور اوي او قلهي وا ليغا ادكاد كابتن كيغا خرمي يعقوب سيده اويي يا سعيد عبد الله الدني مداوت تي مس مداوت سعيد عبد الله الدني و هو وري ميل كاستوي بولان لهيت اساق با نغا قبسد واي مدد با كل انت ماشي ورحي ما دي ما دي ما شمو يا محل فشان انت قال ما كان انت اتوقع اسمع كوا حافظي سغورغوركي وي ايام مرين عليك وربا عام وربا عام ما تقانا انت وجست با عام انت اي قرو وجست ما تقانا ما دوشا با عام انت قرو وجست ما تقانا 7 كيلومتر وي ايربورك 7 كيلومتر سوق ساق دو يا لما حكو عفكا قال اسمحوا يا دايره وها عمرين يا قفكي فلانغاي رب يوتيوب كان يا ما دوت نو سيدي يا نيو ان برشيد يا دود هذا ما هاي دارنت هاي ان يا سي ماركا ان واخا وي ارينتن ان دد بلورتو واخ يقانا دود واخا وي بولانتي يو كلا تكتي سد وارتا بولانتي وي كلا تكتي نول بحانت اساق وي راعين ليل كاس وي يراهدين غلمودو با انا ما مامول با دسينا ما غلمودو عادينا حتى كل بدينك وي وين نول بحانت ليل كاس وا كوا فديا ما تير تانكي با كان تاغن مجرتين بانكو سو ساري هلكان اول محمود سليمان الله شقيمينو سعيد عبد الله الدنواوي الى يقوم سمديين رغي ميشا والجير برا برشده ويس ديما وحي دين كابتن كو نغه خرمي كابتن ايوب واكن اويا اي يعقوب سيوكا اويا قبلي وحي لين مانتا وا اسكو قاولينا برحدا غلوي مغالدي دولكي بوسك لعقتو جوغي هوس بو ودعي فرونت قلب نقطة عاصمة دي بولاري غلوي وا قحيانا دد قارنا بري بي ادي قارنا مودق بي اسو خريان nin halka soo gal wuxuu wuri deganta garacadna maraakiib bay ku diyaarsan majirteenko maxamed salaanka ay qaar kood ka baxaan ba laga yaaba maadaama ay leelkasi ka goos adeegay yiraahdeen wax leeyahay bulaan iyo waxas ku raacsanaa male hadaan been sheegay xoosh ba joogna toban kala dheersado oo dul baahanta ay warsingiri ay mataqaliil ka salaalaha malayn warsingiri waxay leeyeen war anaga maxamed salaama marti u manihin majirteenki cal salaanki iyo sawaaxroonki iyo nimanka dashish leh hartiga aha iyo wabeenayi banaankaas tagay waxay leeyeen baa wa soo dhawaada Soomaaliya soo dhawaada Muuse Biixi Cabdina waa hadlay waa in maqashi kara Muuse wuxuu wari caasimada gacanteenay soo gareysa hadda maqashinaya Muuse wuxuu wari caasimada waa lagu kala baxaya caasimada yoon laga murmubay arinta wuxuu meesha garow la yiraahdo anaga lahaanay wuxuu meesha Muuse ha مورن بك ما تاغنا marka su'aashu waxa weey maxaa haysan idinku xoosh ay ku bilaaw xoosh xoosh aan bilaaw halka xoosh ay sida balad sida arug maadaama hadda idin mid bal xogaa hadii aan la qabsado een sidaaya een baashuna balqa aadiya dooy ma qasha sooba ha ee noorto tan waa kala tagtay ee waa weeye baashan awl ba horta anaga dhinacna masuul kaga ahayn dhinacna dibo kale oo dhulbaantaaba masuul ka aha ee adduunka dhulbaante Soomaaliland bay soo dhaweeyeen ee dhulkoodii deegaankoodiina ayaga dantooda iyo fikirkoodii aqalagooda ka arkay ee inay Soomaaliland keenan anaga la tirkayagu galmudug bay aadeen ba tirdaa ee galmudug ma nahaadin maamul goboleed baa leenahay xariir laan baa la yiraahdaa dagada garacna mustaqbalka leelka saa loo dhisayo markii reerka ka taariiba horta reerka uu aray doona waa anaga faarisku way waan doonaa oo maleeniyaa anidii idinku hawiyaha meesha iyo habar gidir isku faragelin doona hadda waxa way xaalad nabadeed baa naga dhaxaysay horta waxaan moodayaa inay dagada tahay wa
maanka marka nimayow beeshi loo oran jiray Puntland waa u dhamaatay waxa weeye maanta meel ay xukunto iyo dad ay xukunto iyo dad ay wax ka tarayso iyo dad ay maanta 400 kilometir xataa ma dhama inta hartay een calooshi dhexda ahayna waa laga soo galay oo dhaharna waa la soo dhaafay oo qardha halka laga maraya halkaan iyo cadii baa la soo dhaafay maanta 4 kilometir baa garow loo jira dhinacan kalena birta dheer baa laga soo galay oo waxa weeye ayadana buurtinaa birta dheer dhexdooda hadda ciidamada Soomaaliland joogan dad baa xogaa waxa u maleeynaa daaroodnimo iyo waxa inay ku jirto nimay horta waa la isfahmay waxa daaroodnimo la dhaha ma shaqeeyaan hadda qof walba afartiisa mitir asagaa mas'uulka qof walba waxa weeye dhulkiisa asagaa tayeysanayo meesha danta ugu jirto yaqaan anagu haddaan leel kasanahay ma jeerteen muddo badan waa u hiilinay wax badan waa tarnay dhul badan inta dad shisheeye ah kaga qaadnay waa siinay asaati waa ilaashan waayeen oo waa waxa weeye haddaan macaahidi bisil afka u gelisi waa niman aan ruugi karin waxna aan iska qaban karin dadna wax dhigi karin waxaan dhihi lahaa intay garab oo burburi lahayd ma jeerteenow kolle dagaalamay maysaana dhibaato badan inay soo gaari lahayd tartiib calanka Soomaaliland garow ha laga mudo muuse biixa ha la soo dhaweeyo si sharaf leh kursigan odaga uu fadhiyo ninka la yiraahdo dane uu fadhiyana nuux taani insha allah kusoo dhaweeya dantiina warbal u kaali war ma duushayey war ma waxaysaa Mustafa Cagjar ma dhahaysaa ma jeerteen uu gurmo tolka lama haye war nimankii huu maxaad u gelaysaa war maxaa ku xalcaw ha Nin maxamuud salaayana meesha soo saarinaa. Warma adiga oo ma jeerteen ku soo gurmalaha waxa ku leedahay igara ku dhacday adigana daahir ma jeerteen maxamuud salaaban dowlad baan dhiseyna warsangeli ay dhisayaan oo ku soo doofaylayaan anaga wax nagu darsanayaan oo waa weey anaga maamulayna garowe taladaadi meel lagu gaaro ay daahir laga dhigo meel lagu maraya warkii ma duusha maxaa ku dhacay war ma duusha wadnaha miyaa guysay war makii xalal ka saa dhibaatay ninka war xaaladda ma duusha waxa weeye ubaxba uu soo diraya waana saaraya maxaa dhacay ninka maxaa ku dhacay ma duusha waana saaraya ubaxna uu soo diraya wa hadduu dhacay hadduu go'ay odayga hadduu go'ay adiga hadii lagula shaqeynayo oo xadkaaga iyo xuduudaadi lagu soo celiyo waa nimanka yaa taariibaya nimanka aan xididka nahay qaraabadana taariibinaysa shaqada waa maxay ka sheekeynaysaa imanka Allah ka qaaday denoma imanaya anaga adeer waxaanu kuba darsanayaa deegaan qofka markuu wax kugu darsanayo wiilka reef arx dheeraa markuu wax kugu darsanayo waa inuu deegaan leeyahay burtin la saacad deegaankoodii yah dakada garacad baan u sameeyno halkaas ay ka fududahay oo adii si sibaartaad isbaaca niyo anaga waxa war ma duusha wanihi baad goyso xoosho suxun baad u gasho odagi odagi xaaladiisa caafimaadka waa laga deynaya malay maqlaa waa lagu maqlaa xagaad ka baxday maxaad u lahadli weysay Mustafa Cagjar waaye ka fogow niyo horta daahirow falanqadaadu dee waa midii aad tiri 202 sannadood aroor booma jeertay baan kusoo kalaano caasaan arkaa baasha marka si cilmiyeysan baynu war aniga ma ninka leelkasay ninka sawaaxroona ma jeertay ninka warsigir iyo ninka aan ulbahanta lahadal ragga la hadal aniga maxaad iga rataa maanta hawiye ma taagna xaaladdu hawiye ma taagna horta ana ka hadlaya ka fogaad waaye nimayow horta Puntland marka laga hadlayo haddii wixii reer laga dhigayo dhulbaanta wadan gooni uu leeyahay warsangirna wadan gooni ah ama jirteena wadan gooni ah sida caadiga ah waxaa jira dad hadday Soomaaliya la midoobayaan iyo hadday iyagu kala go'ayaan iyo hadday xuduud samaysanayaanba xuduudda Talyaaniga wax la dhahaa ay reebto dadka reer ma jirteeniyana
iyagu mar walba xuduudda talyaaniga waxa ay ka haystaan siyaada ay ku tahay macnaha waa arti si qabyaaleysan u raacay si toosa wixii xuduudda talyaaniga ka soo tallaaba sidaa darteed horta ilaa iyo maanta ma jirteen daara meela inay iyagu xukumaan mooyaane waddan horta ma jirteen hal wiil kama u taliyo dhulbahantana waa reero xor ah dhinaca ay labada maamul ugu badiso iyagoon dad ka dhimanin bay aadi karaan arrintaa horta ogaada qof kastoo meeshan faanfaanow haddii saacaddan aad cara ma jirteen ku sugan tahayna iyagaa ku xukuma haddii aadan ku sugnaynna damcan waa un wax xuduud kala awiya waxaad ogaataan intii budlaan la dhisay ma jeerteen isaga unbaa daalac xukuma taas waa mig shur wey miyaad leedihin meel xuduuddii talyaaniga iyo somaliland intay dhaaftay soddon sannadood bay somaliland waxay ku doodaa xuduudda talyaaniga xuduuddii talyaaniga waxay xaq u leeyihiin baa loo diiday sida caadiga ah xuduudda talyaaniga waxaa kala sheekaysan kara waa dhulbahaanta iyo wasangeri maxaa yeele ma jirteen kama tallaabada xuduudda talyaaniga cidda kala xisaabtami karta xuduudda talyaaniga iyo ingiriiska u kala yaalay ee mas-uuliyaddaas iskale waa warsangeri iyo ma jirteen iyo dhulbahaanta inaadir labadaasina xaq waxay u leeyihiin ina ay dhadan somalilandrin baa noo anagu wixii mar haddii uu yidhi gabay baa maryay markii dowladdii dhexa duntay ee layska daandaamay dusha sukarooda reer waliba suufdali geli hadday suufdali geela sudhanayaan sida haddaba ay gooni ugu tahay buhood iyo haddii ay abtigay muuse dhici kula dhuuqayaan waa wax warsengeri iyo ka go-a dhulbahaante majirteenkuna wixii ay ugu dagaalamaan ama ay aadaan iyago oon labadaa la shaqaynayn waa faduul iyo ka badbadso haddaba dhul majirteen marka laga hadlayo wariyo garow iyo gaalkacyo iyo boosaa saddexaas ma midaysan yihiin waa kun iyo xoogaa kilomitir weeye garow iyo boosaase keliya baa intaasoo maamul ka badan 470 kilomitr halkaasa 350 kilomitr oo gaalkacyo garow ah intaa miy somaliland timida waa maya carar ma jeerda marka waa nabad qabtaa haddii isku durdurga iyo kala doorashada daahirow ma garan maayo fala waxaad u falanqayn weydi annagu maanta soomaaliya ma nihin newbors maanta intuba farsoon baa samaysanaya cagtar yidhi baanu maanta galguduud iyo hawiye bartankiisii iyo gobolkii hiiraan baanu kaleena xaafad xaafad ku durugta haddii laga hadlayo ama annaga weliba nacnamay soo raacin kuwan halkan dooq baa la ciyaaray dooq baa la ciyaaray halkan haddii reer ba reer xukumo ay tahay habar jecla ka soo bilow ku xijisii garxaj cidageliyi habar yoonis ku xijisii gurigii uu ku dhashay wiil ogaadeeda ka taliya maanta xarshin inaadi reer sabater weeye abtile saa darteed haddii waxaan xuduud laga hadlayo xuduud baa isagaba soo jartay warwarka soo koobe dhulbahantii warsangiri somalilanders ma yihiin mise ma aha warwarka nimanka somalilanders ma yihiin mise ma aha haddaan dad dhintay aysan jirin nimankaasi sida xuduudka isaaqa uu soo jaray anoo ogaadeena aan u xukumo wixii xuduud u jaro somalilan hadday iska hor imanayaan hadday wada qaybsanayaan waa dhulbaantiya warsangeri iyaga u taalla laakiin xuduudka talyaaniga maalinta xabad laga soo reebo anaa 300 kuna wiilo new boolisa geynaya waayahay iminka ma waxay leedahay ma duushaayow bullaan aan laylkasa wadan oo dhulbahanto wadan oo warsangeli wadan oo sogaakroon wadan oo cali saleelaan wadan oo dashiishla wadan ayaa mataqaana bullaan baa shaqaynayso maxamuud saleemaan baa dadka maamuli kara oo maamul haysta miyay leedahay ninkaba jarteen baa sinaya ninka ma duushaaya laabtuu ka qoslaya oo gabaygii gubuu soo xasuusanaya gabaygii guba wuu soo xasuusanaya war muudgal ma duushaa muudgal haya soco guba ma aragde ya odagii guba wuu soo xasuusanaya guba aargoosigeedii buu taaganyo halkaasu fadhiya haye aniga majarteenkan aad sheegayso majarteenkan isma saarna dadkan waxbaa loo kala celinayaa annagu gaal cad wuxuu kala qoray hanoo sheegin waniyow ninkaaga sacadka ah xuduuddaada adiguna soo istaag majarteenka xalaasha ah waa la gardhiganaysaa ma garatay
حقين ماريا حقين سعدي ماريا ادوس ما ادري حكبو دي برتل لها هدايا تري ما يي اقول يا هنيك ادير بالدارود اللي كسبيه اقول يا انا ويرش سعدي ما دام برتل